ee soo gaaray iyaga iyo saanadoodaba magaalada muqdisho waxaa kaloo idin haynaa eekoonfur galbeed oo markaasi elagu ta laga taageeray ciidanka ethoobiya inay sii joogaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idin haynaa ee kulan wanaagsan mar kale subscribe sar janaalkeena haddii aada ku cusub tahay gambaleelka furo si aad uheysha wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda ku bilawna qodobka ugu horeeya daawadayal magaalada muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan ay lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuriyadda federaalka soomaaliya ay qeybahooda kala duwan gaaraan aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaanadan waxaa kulankooda u daarnaa wax laga yeelayo xaalada hadda kusoo korortay eemagaalada muqdisho ee la xiriirta canshuurta iibka ay soo rogtay dowladda federaalka soomaaliya دور قضب او آد كايا لغا سو ساري شرك او آد او لا درتي سنة إلا أفر قضب ايا الحقي جنة يا إن بيلاها حلوانا دا بيلاها ويا كسو عدي اكو كل ميما غالا ومدشو عي سو سارين وحا كوكا ها سيدا دادك كون والقبال كبنادر لغو دول قادة لها لباتوين كا يحوليس جدا اي وجهان سودو كلا قضب كلا ايا إن لقبتو شروينا بالارا وعي كسو قيب إن تبادن قبائل لدا سوماليات سي لغا حدو حالا دا قود اي waxaa kaloo qaybka ahaa geedi socodka dawladnimada iyo hagaajinteeda isagana waa la dilo istaagay oo qo-aad ayaa loo jeexjeexay isla markaana waxaa la sheegay in muhiim ay tahay in shirka marka laqabto lagu balansan yahay in lagu toosiyo dowladda federaalka soomaaliya qodobadaas iyo ko kale ayaa aada loo jeexjeexay sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday dhaliilaha iyo horumarada ay sameysay dowladda federaalka soomaaliya لكن انتو شركة السعودية وحيابة حريجي وحقيب كها حالة قبل كبنادر سكارة العجح عن شورات كا ال إيب كا الوسو الرجي دات ما دام ما هو قبل كله ولي أيضا أوه جنس من جوانك الدولة قاعدة تطلع عن شورا ما له لقى جديد جو يا ايه كم بنتنا أو كلامر كهار بيسمه هين دولة فطرار كسماليا كا ايه كونفرك كالبد وحورا ما يسان كسوسارين صدق كله هيرشبل لا يلبق المدقيانة وحصامين عرين تنسي ulahayn laakiin waxaa muuqanaysaa in canshuurtan iibka ah keliya laga qaado dadka ku nool gobolka banaadir oo culeesyadooda ee markii hore ba la daalaa dhacayeen taas oo markaasi laleeyahay waxa ay qayb ka tahay eculeesyo is-dabajoog ah oo dadka ku nool gobolka banaadir in dhawaaloba ay la kulmayeen shar weyne aada u ballaaran ayaa lagu ballamay oo looga hadli doono guud ahaan xaaladda gobolka banaadir si gaar ahla canshuuro canshuurta iibka ee lagu soo rogay dadka gobolka banaadir ku nool shirkaas maalmaha soo aadan ayaa lagu ballamay in xildhibaanada baarlamanka iyo qabaa-ilada qaarkood ee loo baaqay ay yimaadaan magaalada muqdisho si loosii ambaqaado dadaalada ee lagu doonayo in culeyska lagu qaado dadka ku nool gobolka banaadir somalilan golaha wasiirada somalilan ayaa shir deg deg ah ka yeeshay xaalada ethoobia somalia iyo somalilan golaha wasiirada waxay aada u jexjeexeen ee somaliland n dhibaatooyin ay sheegeen in dowladda federaalka soomaaliya dhankeeda ay kala kulmayaan waxay dul istaageen ciidanka masaarida ee soo gaaray saanad iyo ciidanba magaalada muqdisho kuwaas oo lagu bedeli doono sida wararka hordhaxa ay sheegayaan ciidanka ethoobiya ee kusugan dalka gaar ahaan ciidamada ethoopiya ee koonfurta ka baxayaan waxa uu golaha wasiirada wa aad وشجن إن مركز ميم إن مصر أي دورته إن إذا قبر كا ما مصر يثوبيا ودحيي كلاف حقة وبيج النيلة صدق كلنا سوماليا يولي بيثوبيا هذا ودحيي كلاف حوجن أو سرقة كوهاي هشيس كيس فهم كأها دحمر سومالي الآن يولي بيثوبيا

waxayna ay baaq u direen beesha caalamka oo ay sheegeen inay muhiim ay tahay in la ilaaliyo xaalada guud ee gobolka si gaara xaalada somaliland in il gaarah lagu hayo maadaama somaliland ay sheegeyso in culeyso fara badan ay kala kulmeyso dhinaca dowladda federaalka somaalia heshiiska dowladda federaalka heshiiska isfaham waaga ah ee dhexmaray dowladda federaalka ethoopiya iyo somaliland waxaa gebi ahaanba diiday دولة فدرال سومالیا ای هوگامیو حسن شک محمود تاسن حیر کنتی قلاب حوجن اولای حد با وحلا لگه گرین او در حیا دلار ک اولا گاه سومالیا یولیبا ایتوبیا فلانقیاش عرما سیاست دن و حیشگیان این تاس ای کینی کرتو قلا لاس حق قبل کام دامه به هیس حق حلف دو صعود تو صلاحان ایتوبیا یا دولت فدرال سومالیا و حکر حیا حرف حوجن و هشیز کی سومالیا iyo masaarida sidoo kale xorguf xogan oo biyaha nail ay ayuu ka dhexeeya waxaana meesha ka baxay dadaalo la doonayay in xaalada lagu xaidhiy dhinaca oonfur galbeed daawadya hadii aynu eegnana degmada xudur ee gobolka degmada xudur ee koonfur galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyo aada u waaweyn banaanbaxaas waxaa la sheegay inay ka qaybgalayeen dadka ku nool degmada xudur oo iyadaba markii horgodoonsaneyd ujeedka waxay ahayd in markaasi la taageero in ciidamada ethoobia

amnigiis hadda ay waardieyeen ciidanka ethoobia ee howlgalka atmis e ka tirsan siyaasiyiin oo arrintaan ka hadlay waxay sheegeen in arrintaas aysan quseyn waxayna ay baaq u direen maamulka koonfur galbeed oo ay ugu yareen in markaasi uu joojiyo tallaabooyinka qar iska tuurnimada ah ee hadda uu ku dhaqaaqayo oo ula jeedeen in banaanbaxyo koonfur galbeed ay ka dhacaan oo markaasi lagu diidan yahay masaarida laguna taageerayo ethoobia

wararkii ugu dambeeyey hadii aynu eegnana oo ka imaanaya degmada grsbaale gaaraanta beelaha suuq ku yaalwaasheega halkaas inuei aanbabe wararki ugudabe wa sheegayn in ciidamo katirsan dowlada federaalk soomaaliya goobta ay gaareen oisu gadaamiyee gubaaaaritaaswaay ka dhalatay kadib markii la sheegay in ay ku xireen kaamirooyinka c c t v ay dowladu amartay koxda al-shabaabna ay diidand sidaa daraadeedana uu ka dhashay in lagubo gobahaas ganacsiga kahor intaan laguban gobahaasganacsigawa jirayweerar toos ah

dowladu ayaa hore waa gu guuleysatay in kamerooyinka c c t v ay gu dhejiso goobo ganacsi oo waaweyn oo ku yaala magaalada muqdisho gaarahan wadada teedsan makaa halkaas g arkayo amrooyina c c t v looyaaan ay doladamrkbia dolad amr kubiisay ganacsatd in lagu dhejiyo hasehatee aqabada waaweyn ayla kulmayaan waa ti aaogeyn in lagubay suuqa ee biya da magaalaa muqdisho halkaas hanti aad farabadana ku basbeeleen xaleyna waxaa la gubay suuqa tabeelaha eedegmada grisbali katirsan eeduledka magaalada muqdisho ah halkaas hanti aada u fara badan ayaa ku basbeelay dowladdu waa xirtey wadooyinka xareeraha ku dhow inkastoo markii dambena la sheegay in dib loo furay oo dhaqdhaaqa isocodka uu caadi u yahay laakiin ganacsato badan ayaa dhafaraa haysta oo markaasi wax la-aan ku dhacday maadaama goodahood ganacsiga lagubay dowladda weli waa straatijiya arintaas kusaabsanmsduud la imaan oo kusaabsan in duladka magaalada muqdisho ay ka dhaqan galaan kaamarooyinka qarsoon ee c c t v ee amniga lagu xaqiijinayo waxayna wajahayaan dadka duladka magaalada muqdiso kunool culeyso fara badan oo arintaasi ka dhalatay xaalada guud ee deegaankaas hadda a degan tahay marka laga reebo in ciidamada dowladda federalka soomaliya ay wadaan howlgalo ay ku doonayan inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanadaasi ciidamo fara badan ayaana dowlada halkaa geysay oo ka qayb qaadanaya xaqiija amniga dadka shacabka waay ku baaqayaan garahaan ganacsatadu in dowladu ay la timaado qorshe cad oo lagu badbaadinayo ganacsiga duleeda magaalada muqdisho oo aan markaasi dhor jeer kusoo laalaabtay dhaca dilalka iyo gubashada oo hadda cusub oo ceelasha iyo deegaanka garasbaale ku yaalay labadaba la gubay wararkaas ayaa ug waaweyna takuna dambe sanabadgelyo faro كم بلالك